tani waa wadada labaad ee halbowlaha ah ee dhaxmarta caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland markii golaha deegaanka degmada Hargeysa uu maayirku hoggaaminayay ay yimaadeen baahida ugu weyn ee caasimadda Hargeysa ka taagan waxay ahayd mid wado intii ay joogeen waxay sameeyeen wadooyin gaaraya 30 oo ay ugu muhiimsan yihiin labada wado ee 1 iyo tan aan taaganay oo tuuga ah oo caasimadda Hargeysa dhaxmara xildhibaan Hussein Ibrahim Askar oo ka tirsan golaha deegaanka waanu kula kulanay halkan ayaa nooga warbixinaya inta wada ee socda iyo horumarka dawladda hoose intii ay joogeen ay wadaan waxyaabaha kamidka ah muddadii markii aanu joognay sanad iyo barka aha waxa aan filayaa in ay ka socoto caasimadda Hargeysa wax qabadkii ugu ballaarnaa ee abid laga qabto caasimadda Hargeysa waa Ilaahay mahadi in wax qabadkaasi oo sidii la doonayay inoogu hirgalay taana waxa inoo suurageliyay shacabka caasimadda Hargeysa ku dhaqan oo cashuurtoodii bixiyay maamulka dawladda hoosana ay cashuurtii ay bixiyeen ay iyagii dib ugu celiyeen wadooyinka ugu dhiseen haddaan u soo noqdo wadooyinka caasimadda ka socda aad bay u fara badan yihiin haddaan imika soo qaato labada wade ugu muhiimsani waa wadadan imika number 1 keenu joogno oo kasoo bilaabmaysa saldhiga ilaa iyo ku dhamaanaysa ina galan oo runtii noqonaysa wada laamiyo oo qurux badan iyo wadada number 2 oo iyaduna kasoo bilaabmaysa dhaqtarka weyn ilaa iyo theaterka kusoo dhamaanaysa oo aan filayo labada wada hadday noo dhamaadaan inay noqonayso in ay wax weyn ka qabato isu socodkii caasimadda marka sanad iyo barka imika aanu joognay wadooyinka caasimadda ka hirgalay sanadkii hore waxay dhanyihiin 22 wado oo wax waliba u dhameystiran yihiin sanadkan 2023 qorshihiis uu dejisan yahay wadada imika laakiin gacanta lagu hayaa ee halbowlihii waa wadada number 1 ilaa imika wadooyin badan oo kalena wayno maaragtay brosaska way noogu jiraan ama pipeline-ka way saareen haddii ilaahay ka dhigo labada ugu muhiimsan waxay noqonayaan wadada number 1 iyo labada number 2 oo markay labada wado ay si fiican u dhameystirmaan aan filayaa in saxmadii badnayd caasimaddu ay kala yaraanayso waxyaabaha kale ee marka wadooyinka laga maado dadku xumaad leeyahay dawladda hoose wadooyin badan waxa kale wadaan sidaad ogtahay ba imika waxaanu gabi ahaanba la wareegnay caafimaadka xanaanooyinkoodii oo dhan oo dawladda hoose hoos yimaada oo dayactirkoodii iyo wixii kaalmooyina aanu anagu habeer aanu anagu qaabilay waxaanu kaloo la wareegnay dhammaan dugsiyadii hoose dhexe oo dhan waxaa kaloo iyaguna jiray imika in 7 degmo ay nagu soo kordheen oo ay caasimadda Hargeysa ay hoos yimaadeen oo ay la wareegeen oo sidii safarkii maalintii dhawatay uu maayirku nagu hoggaaminayay ee aan ku soo marnay dhammaan degmooyinkaasoo dhan aanu u korgalay baahiyahooda haddii Ilaahay ka dhiga sanadkana loogu dari doono marka aanu dejinayno miisaaniyadda degmo walba si siman loo siin doono wixii ay u baahan tahay haddii Ilaahay ka dhigo waxaanan ku boorinayaa shacabka caasimadda degan waxaan waxa ku qabanaynaa wax kale maaha halku dhig ah deeqna maaha deynna maaha ayaa jira taasi waxa weeye macnaheedu lacagtaasi waa cashuurtiinii dawladda hoose waxay wax ku qabanaysaa waa cashuurta dadweynuhu ay bixinayaan fadlan muwaadin haddaad doonayso horumarku inuu horow sii socdo inuu gurigaaga gaadho inuu meel walba u gaadho cashuurtaada waa inaad bixisaa horumarka caasimadda Hargeysa kuma xidhna kaliya wadooyin la dhiso xildhibaan Askar waxaanu mar kale weydiinay waxa golaha deegaanka uu ka midka yahay arrintaasi uga meel yaala walaal sidaad ogtahayba imika sanadkii hore waxa aanu la kulannay dadkii ku ganacsanayay wadada number 1 oo aanu isla qaadanay inay wadada ka guuraan sanadkii hore bishii 12-aad ayaa muddadii aanu u qabannay ay kaga ekeed inay ka guuraan wadada way ka guureen markaanu dadkii raray waxaanu dadkii nagu dhahdeen halkaan geynaysaan dadka waxaanu u astaynay inaanu geyno meesha lagu dhahdo halkii loo jiray xaraqaada halkii xaraqaadu ahayd ayaa dadkaasi degeen bartiibaa imika loo dhisay bartiibaana ku ganacsadaan wadadii road number 1 kiina sidii bay ku banaanaatay waa dhab weli waxaa jira caqabada basaskiya basaskii weli wadooyinkiiba ku ganacsay ay ka dhigteen istaano oo ay rakaabkiina ka qaadayaan laakiin waxa oo loo baahan yahay in iskaashatada basaska iyo dawladda hoose iyagoo isku xidhan in ay taana isla meel dhigaan halkii ugu habboonayd ee la geyn lahaa marka taa lafteedana waanu ku jiraa xoolaha magaalada in laga saaro waa muhiim waanu isku danay in badan inaanu ka hadalno dadku waxay dhahdeen waanu ka saarnaa laakiin weli xoolihii magaalada way joogaan waanu ku dadaalanaa intaanu ku dadaali karno haddaanu nahay golaha deegaanka
إن لقى سارو حولها عاصمتا عبد الرساق يوسف إسماعيل وقدوميها الدقمدا قعن لباح وحاويساقونا دنكي سكور بحنا يا انتي دولة دهوسة وهقامنا يوم ماير عبد الكريم أحمد موغا يتميش قوينكي لغو طلاب صدي وقنوه الرئيان ودوين كان هدا أنو تاقن هاي إهل بولها عاصمتا كالسعودة ما أنت وحنو تاقن هاي إن دقمدا قعن لباح عفد قعن لباح كمدا سوقي هرقيسا وددنا وددي وددنا وددي لمبر توغا وحا سعودا وددي لمبر وانكا ونحالي تاك الشغين انو إلا مستمع انو دامر كي ديقني نير بانو هرديو إلا سليق انو يهرقي سايون ديقدونا عاونا إما كانا وحا نتاقن هاي وددي لمبر توغا سيفي عم بيو سعودا يوسيدا وضعار كسان عركا ودي بالا ديقيا إن شاء الله ورمر في عم باينو إنو سعودا ودوين بدنو كورونا إن شاء الله وينو بلا مدونان كدقماهان يسوقا هامبا waxaa jirta idana wadadii isku xidhaysay ba labada wada lambar 2 iyo lambar 1 ka baanka hormarisay ayaduna way dhameystiran tahay insha Allah labada wada ugu muhiimsan waa tan iyo tan kale ba labada dadko sharx waan iyo 2 labada wado kilometerkoodu waa intee halkaas kaga xirmayaan labada wada ee ugu muhiimsan ee imka shaqada ay socoto waxa weeye wadadan lambar 1 ka ka soo bilaabantay madaxtooyada soo hormarta marta saligan dhexe hormarta ilaa iyo ay u baxayso bariga Hargeysa wadada kale lambar 2 ku waxa weeye imka ayduna shaqada ay socota wadada ka soo bilaabaysa theaterka Hargeysa dhabarkeeda carwada halkii loo dhin jiray kuna dhamaanaysa ilaa Guuleed Hotel ee wadada kale ee lambar 1 ka ku xidhmaysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا